maamulka wajaale ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u bilaabeen wado isku xiri doonta dhaqtarka wajaale iyo waliba magaalada gudaheeda. warbixinta warkan waxa noo soo diray wariyeena halkaas ka soo warrama guule dilkacase. magaalada otog wajaale ayaa si rasmi ah maanta u bilaabay wado isku xiri doonta isbitaalka wajaale iyo magaalada gudaheeda oo iska kaashanayaan gudiga horumarinta magaaladaasi wajaale iyo dawladda hoose magaaladaasi. wadadana baahin weyn u qabeen dadka ku dhaqan magaaladaasi wajaale ayaa wax weyn ka tari doonta isku socodka dhaqtarka weyn ee magaaladaasi iyo magaalada gudaheeda. waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ah inaanu hawsha fulinno, taasoo dhib weyn ay ku qabeen dadweynaha reer otog wajaale marka uu roobku da-o sidii loogu soo gaadhi lahaa isbitaalka. aniga oo ku hadlaya guddida ganacsatada ee magaalada otog wajaale afkeyga ahna guddoomiye guddiga ganacsatada maxamed shaca qalinle, maadaama guddoomiye maamulka cusub ee maamulkan degmada otog wajaale uu yahay maamul muddo yar oo kooban joogay oo muddo bil ama laba bil iyo waxaag joogay saan filayo, oo markii ugu horreysay waa guddoomiyehii aan aragno ee isaga oo bil joogay noola yimida inuu wax qabto. waa bil gudaheed aad baan ugu faraxsannahay. bartanka socoto oo lagu shaqaynayo, wixii kii ka xuni ha ka xumaado, kii wanaagga jecelina ha ku naaxo, waan wadaynaa waxqabadka, waan wadaynaa horumarinka. mahadda labaad waxaa iskala madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo suura geliyey in dadku horumarkooda ka shaqeeyaan, inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, inay xiiseeyaan inay wax qabtaan. waxaan halkan joogay muddo labada bilood aan joognay iyadoo caqabado badan in naga hor yimaadeen, haddana waxaan aaminsannahay inaan wax badan qabanayno ama aanu qabanay. waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid a waddadan aynu bilownay dhismaheedii ee dhakhtarkiiyo laamiga u dhaxaysa. waxaa kaloo aanu qabanay intaan joogay labada bilood xaruntii maxkamadaha oo aanu qalabaynay, oo guryo kiraa intaanu kiraynay aanu qalabaynay, kiradiina aanu bixinay dhowr bilood. waxaa kaloo aanu wax ka qabanay xagga nabadgelyada. gorwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, waynu ognahay inuu shacbiga ku nool Soomaaliland ku dhiirigeliyey inay wax qabsadaan, waxna xukuumaddu la qabato. shaxdii uu madaxweynuhu jeexay ayay iyaguna ma garanaysaa maanta ka jawaabeen bulshadii deganayd degmada otog wajaale iyo maamulkii degmada otog wajaale oo wada socda ayaa maanta si wada jir ah qabantay. wadada halka kilomitir ayaa ma garanaysaa ayaynu maanta qabantay. ilaaha maanta noo suurtageliyey inaanu wadada isku xidhaysa laamida iyo dhakhtarka aanu bilowno. dowladda hoose magaalada otog wajaale ayaa bixinaysa wixii kharash ku baxaya inta hadhayna ka qayb qaadashada dadweynaha oo ay hormuud yihiin labada guddi ee magaalada otog wajaale ka jira ayaa runtii fulinaya. hawshiina waad aragtaana way socotaa. sidoo kale waxaa maamulka dowladda hoose degmada wajaale soo kormeereen dhul ay sheegeen inay nadiifiyeen oo ay dejiyeen dad hudheelayaala, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahdadkahudheelkaiibinayaeeuduudkaah wixii dhankaa inaga xiga inagu shaqo kuma lihin, waa dowladda etoobiya ku shaqo leh, laakiin meeshiini saasan u nadiifinay. awal waxay ahaan jirtay in kaabada qofkii taaganiba halkaashii dow ka arki jiray, maantana saasay u muuqataa. waanu isku xidhnay muddo ilaa 500 mitirba gaaraysaa dhererka intaa aanu saa u dejinay, waxaana halkaa nagaga yaraaday ama aanu nagaga baabaayba. dheelleyda waxaa loo dejiyey si qashinka looga ilaaliyo oo nadiif togi u noqdo qashinka buuxi jira. maanta waad arkaysaan nadiif jirta, sidaasaan u wada dejinaynaa dhammaan hudheelayaasha. waxaa jirta halkii qashinka gudaafad baan jirtay, maantana nadaafadeeda waad arkaysaa walaal, iyo say tahay walaal. maanta walaal salaada ilaahay ayaa ku baxaysa awalla socodkaad ku joogsanayso ayaad kala qajinaysa maamulka maxamed cabdisalaamaan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa alla mahadaa kaa deeqday yaana dejiyey halkaasi kirana lagama qaada. waa guuleed Cali Ibraahim, guuleed Ilkacase, warbaahinta SBC magaalada wajaale.